kulan waxaan daawadayaalkani waa kuwana wararka qodobada wararka daawan doontaan waxa kamid ah dagaal goos goos ah oo dib ugu qarxay duleed kala saxanood ee ciidamada huwanta iyo kuwa qaranka Soomaaliland oo dagaalo uu kaga socdo aaga maraaga jabka xoogan ee argagixisada huwanta la gaarsiiyay gaadiidka dagaal ee laga qabsaday faafahinta u dambeysay dagaaladii 48 saac ee la soo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ciidanka qaranka Soomaaliland oo dhulkii ugu baaxada weynaa ka qabsaday huwanta Laascaanood ku duushay iyo sidoo kale dagaalka oo galay meeshii ugu cusleed xilli ciidamada qaranka Soomaaliland guulo la taaban karo ay ka gaareen kooxihii weerarka soo qaaday huwanta xogta dambiilayaal dagaal oo lagu qabtay dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale Faisal Faale Luug oo ka baxsaday gacanta ciidanka qaranka Soomaaliland gaadiidkii ugu badnaa oo laga qabsaday huwanta Laascaanood ku soo duushay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hadii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalku ku soo gaaro nagu soo bir daawada halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa warar ku xiisa geliya hagaaga dagaal u dhaxay dadka deegaanka ee huwanta ah iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa laga soo wariyay in si goos goos ah uu kaga socdo bariga magaalada Laascaanood sidaas oo kale dhinaca maraaga ayaa masaafo ka dhigsan magaalada waxaa laga maqlayaa raasaas sida ay xaqiijin saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland kooxda huwanta ayaa dagaal markale ku bilaabay ciidamada qaranka Soomaaliland dagaalkan wuxuu imaanayaa iyadoo maalin ka hor dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Laascaanood taas oo ciidamada qaranka Soomaaliland guulo waaweyn ay ka soo gaareen xaaladda Laascaanood oo maalmihii u dambeeyay ahayd mid kacsan waxaa muuqatay in markale uu bilaawday dagaalkii ugu xoogganaa oo magaaladaas ciidamada qaranka Soomaaliland ay ku xureenayaan dagaalka iskoormaad ee ka socda bariga ayaa labada dhinac isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Soomaaliland ayaana waxa ay la qabsadeen dhul xoogan iyadoo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Duulaanka ku soo qaaday dhaqdhaqaaqa huwanta ee magaalada Laascaanood ayaa xoogan waxaana isaga kala gooshayaan bartamaha ilaa iyo bariga marka la eego galbeedka dhankiisa ciidanka qaranka Soomaaliland guulo la taaban karo ayay ka gaareen sidaas oo ay tahay haddana xaaladdu waa mid kacsan oo marba marka ka dambeysa masaafooyin isku wareeg ah ayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ka qabsanayaan kooxaha huwanta dagaalkii shalay waxa uu ahaa mid xoogan kan maanta ee rasaasta teltel ku socota wuxuu imaanayaa iyadoo in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah dagaal xoogan uu ka socday jihooyinka kala duwan ee magaalada gaar ahaan bariga magaalada ee agagaarka maraaga oo masaafo ka durugsan magaalada ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa waxa weerar ku soo qaaday sida aan ogaanay xoogaha in weerar uu kaga soo wajahan yahay kooxaha huwanta taas oo keentay in ay ka hortagaan ciidamada qaranka inkastoo ciidanka qaranka ay sheegeen in guulo la taaban karo dagaalkaas ay ka gaareen oo xogta sirdoon ay heleen kadib ka hortageen in huwanta ay soo weerarto fariisinka ciidamada toga maraaga cidda sida buuxda u maamusho iyo xaq gacanteeda ku hayso kol hore waxay ahaayeen ciidanka huwanta waxaana hadda gacanta si buuxda ugu hayaa ciidamada qaranka waxaana awood xoogan ciidamada qaranka ay ku yeesheen dhanka goojacde si dhaqdhaqaaqa halkaas ugu yaraado waana difaac ka mid ah kuwa ugu adag ee ciidamada qaranka ay ka difaacayaan saldhigga ugu weyn ee hadda kaga yaala gobolka Sool sidaas oo kale ciidamada deegaanka waxay isku dayeen inay qabsadaan kontaroolka maraaga oo ay xaqiijiyaan halkay ka xiran tahay waddada xiriirisa garowii Laascaanood waxaanay isku dayeen inay waddadaas furtaan maanta mar kale shalay mar kale ayay isku dayeen labadaba waa ay ku fashilmeen isku daygooda aaga kontaroolka maraaga waxaa xiriirisa waddada Muqdisho waa Laascaanood iyo Garoowe oo ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa dhawaan jaray ciidanka huwanta ayaa isku dayayay in jidkaas ay ka dhigtaan jid baxsan oo ay ku weeraraan ciidamada qaranka balse taasi waa laga hortago ciidamada qaranka ayaa duulaankaas ka hortagay toga maraaga oo dhinaciisa haddana warar ka soo baxaya oo aan si rasmi ah loo hubin ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka halkaas isku dayeen inay ka gudbaan waa huwante taasoo keentay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay halkaas kaga hortagaan jab xoogan ay ku gaarsiiyaan huwanta saddexdaas jiho oo kontaroolka maraaga toga maraaga iyo sidoo kale taliska goojacda ayaa isku dayeen inay weeraraan agagaarka maraaga guud ahaan masaafada isku durugsan saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqooda ayaa ku badnaa kooxii huwanta balse sida muuqata waa ay ku fashilmeen oo jab xoogan ayaa halkaas lagu gaarsiiyey jihada buuraha bariga magaalada waa la isku raacsan yahay in Soomaaliland ay saddex agoo muhiim ah ay gacanta kaga dhigeen oo qoraxda ugu dhacday ciidanka deegaanka halkaasna kor hore laga saaray galbeedkii agagaarka tuulada samaka
markab majiraan dagaal halkaas ka socday oo laga diiwaan geliyay iyadoo halkaas ciidamada ay hubku culus ku garaaceen sida xogteenu ku ogaanay dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood waa uu ka duwan yahay sidii hore oo magaaladu waxay isu beddeshay magaala ciidamadii iyo shacabkii ay kala firdadeen huwantii oo gurmad la'aan ah ayaa magaalada gaafureegaya waxaana isku dayaan in shacabkii gurmad ka helaan jiidda bari ee magaalada waxaa ka bilowday in ciidamada huwantii isku diiwaan ciidamada qaranka Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay xaaladu way shalay iyo sidoo kale goobahi ugu dambeeyay ciidamada lagu dagaalamay ayaa xog gaar ah ka soo baxayaan ciidamada qaranka Soomaaliland iyo maleeshiyada huwanta ayaa waxay hadda isku hor fadhiyaan aag aan sidaas kaga fogeyn aagga maraaga wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamada qaranka ay dhaqdhaqaaqyo saacadii u dambeeyay ay sameeyeen lagu amray inay weeraraan gudaha magaalada oo ay u daataan ciidamada huwanta kor inta aanay isku dayin inay soo weeraraan saldhigga Goojacde huwanta ayaa isku dayaysay inay furtaan jidka dheer ee isku xira Laascaanood iyo sidoo kale Galoowe balse way ku fashilmeen xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale qarankaba waxay ka hadleen dagaaladaas waxaana ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo garab ka helay kooxaha huwanta argagixisada ayaa weerar ku qaaday fariisimaha iyaga ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada qaranka oo markasta diyaar u ah difaaca ilaalinta qaranimada ayaa ku dhuftay cadawga soo weeraray dharbaaxo aanay mahdin 48 saacadood soo dhaafay waxay ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee kooxaha argagixisada lagu gubay baabuur badan oo tiknika guud ahaan waa la jibiyay sidaas waxa yiri sargaal ka tirsan ciidamada qaranka markasta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cidna duulaan kuma aha balse cidda soo weerarta waa iska qaban doonaan ayuu yiri sargaalkaas sabiradii u dambeeyay laga soo qaaday waxay muujinayaan ciidanka qaranka oo gubay guud ahaan gaadiidkii dagaal ee ciidamada huwanta ay ku dagaalamayeen taas oo soo dedejisay in ciidamada huwanta ay dib ugu kordhaan amaba ay dib ugu laabtaan fariisimihii kolkii hore weerarka ay ka soo qaadeen dagaalada goos-gooska ee hadda ka socda aagga jidka baraaga waxay isku dayayaan kooxaha huwanta in halkaas ay ka bilaabaan dagaal aanay ku furtaan jidka deegaanada hawdka oo halka ay galeen hadda ayay weerar gaadmo ah ka soo qaadaan maleeshiyaad ka tirsan huwanta kaasoo ciidamada qaranka hadda isu diyaarinayaan inay ka hortagaan sidoo kale waxaa jira weerar kale oo huwanta ay qorsheysay inay ku qaado fariisimada ciidamada qaranka ee bariga waqooyiga Laascaanood oo guud ahaan fariisimadaas ciidamada qaranka ayaa loo diyaariyay inay ka hortagaan huwanto jabh xoog lagu gaarsiiyay ayaa dhaawacyadooda kala baxaysa fariisimihii kolkii hore lagu dagaalamay hoodka jidka dheer ee garoowga Laascaanood ayay marar badan isku dayayaan inay weeraraan balse waa mid ay ku fashilmayaan sida muuqata maadaama jidkaas aanay loo dhaqaaqi karin oo ciidamada qaranka Soomaaliland ay xirteen hadda ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa soo gaaray gurmad xoogan oo ka duwan kuwii hore sida muuqatana madaxweynaha Soomaaliland ayaa qadka taleefanka dhiirigelin ugu sameeyay ciidamada qaranka ee guusha lama ilaawaanka ka gaaray kooxii huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weerarka ku soo qaaday iyo sidoo kale in isku daygu ugu dambeeyay ciidamada qaranka uu ku qabteen fariisimo waaweyn uu yahay mid ay tahay in lagu mahdiyo saraakiisha dagaalkaas ku hoggaaminaysa rasaasta teltelka ee ka dhacaysa duleedka ayay huwanta isugu dayaysaa inay ku baxsadaan goobo oo lagu geliyay oo duleedka magaalada ah wararkii ku soo kordhay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa daawada jabka argagixisada huwanta gaaray aragtidaada inoogu reebo qaybta commentiga nabadgelyo.